بسم الله وزير هذا حلوان هذا وضياشة دقنك سلادين تا سراكيشة بحد ورباهين تا بحد تياترك يوم دا صومال دمانتي واسلامتهين رونتي ان وقت بدل لما هايو احنا ربنا مانتي ان انك هذا الله وتاقن هاي كعبانك شعبك الرياء وضل وحنا ربعين ان صوكو أنت أورون لها صاحبة دي هرايا يري وعرب أنا كسوك وبصدح غضب وهاي كم ديهين غضب كوجوه رئيسة نتوبيا هشيسكي أفس أفقرت كا يوجز لسة عتاي ما أمر بكارم يسوع مالي لان رجيم كوه جامين أيو موسى به إيه يتهاي وحدة كم تلان نتوبيا عداوة دي نقلة دحيستي متدير waxay muujisay in ay Soomaaliya ay maanta taag darantaa isla markaana ay rabtay inay ka faa'iideysato heshiis beenaadkaas ay la gashay rajiimka ka amrimiya Soomaa gobolada Waqooyi laakiin taas gaashaanka waxa uu duururay xukuumadda uu hoggaaminayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud golihiisa wasiirada golaha baarlamaanka oo aanu ka midnahay waxaan waxa ka jira aan ku tilmaamay xeerna ka soo saaray in badda Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed ee jirtaanka umada Soomaaliyeed ina marnaba lagu xadgudbi karin taa ka kamid aanan aan la bixin karin waxaan rabaa in aan ka hadlo arinta kale gobolka awdal iyo dadka iska leh oo aan anigu ku matalo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya aniga ku dhashay magaalada Muqdisho labadaba waa isku ahay magaalada muqdisho waa ku dhashay gobolkaasna waa u dhashay reeraudal waxay maamul la sameysteen maamulka arimiye gobolada waqooyi somaliland dadabada waxaa loogu asay 1993-ga gogoshana waxaa fidiyay reeraudal ayaa fidiyay waxaana lagu soo yeergaleeray dowlad ay u wada dhan yihiin maamulada gobolada waqooyi maamulka muuse hoggaaminaya wuxuu albaabada u soo laalaabay heshiiskii iyo wadajirkii iyo walaaltinimadii ay la dhisteen dadka awdal wuxuuna ka iibiyey saylada afrika ugu weyn etoobiya wuxuu geliyey dhulkeenii xaraash buu geliyey badeenii buu iibiyey taasna mid aan anagu aqbali karno ma ahan mid aan ogolaanaynana ma aha dowladan soomaaliya waxay diyaar u tahay inay gobolka awdal difaaceeda ay garab istaagto oo ay ku difaacdo in ay yeeshaan maamul u gaara sida maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa maamul loo dhan yahay gobolka awdal ay ku nool yihiin dadka walaalaha ah ee dega gobolka awdal iyagoo oo garabsaraya dowladooda federaalka Soomaaliya inay ku gacansiiso jiritaanka gobol awdal in la yagleelo dilbada loo aaso iyo waa la socona riyooyinkaasi waa soo gabagaboobeen riyooyinkaasi waa soo gabagaboobeen waxaa albaabada u soo xirtay Qaatima State Qaatima State si kumeel gaar ayaa loo aqoonsaday waxaana ku xiga awdal awdal wax yar bay u dhintaa waxay ku jirtaa deadline-kay ku jirtaa kaliya waxay u baahan tahay in inta la isfahan la sameeyo dowlad loo dhanyaana lagu dhawaaqo kaliya intaas ay nooga xiran tahay Itoobiyaana diblomaasiyad iyo Xasan Sheekh madaxweyne Xasan Sheekh uu la galay albaabadii waa ka soo xiray Soomaaliya waa noosha ummadeedina waa taagan wax wadan iyaga difaacana iyagaana diyaar u ah Soomaaliya Soomaali baa leh Soomaaliya Soomaali baa leh Itoobiya down Abi down, Ethiopia down, Somalia hanarato, Somalia hanarato. Gobol ka awdal waxaan leenahay soo dhawaada federaalka waan. Wabillahi tawfiq waan salaamayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahab Balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada